Mas'uuliyiinta degmada Caynaba, culimaweyddiinta gobolka Saraar iyo Togdheer, qurbajoogta gobolka Saraar ayaa maanta dhagax dhigtay dhisme casri ah oo laga dhisay masaajidka Mr. Jaamaca magaalada Caynaba, waxaana bulshada ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan khayrkaasi. Masaajidkan waa masaajidada ugu waaweyn magaalada Caynaba oo muddo haatan sanad ku dhow 100 sano ayaa laga dhagax dhigay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyagoona ay dhagax dhigeen culimaweyddiinta gobolka Saraar, mas'uuliyiinta degmada Caynaba, iyo qurbajoogta gobolka Saraar. Waxaan halkaas ka hadlay qaar ka mid ah culimaweyddiinta gobolka Saraar, qurbajoogta, iyo mas'uuliyiinta degmada Caynaba. Walaalayaal, salaanta kadib maanta waxaynu isugu nimi dhagaxdhigga Mr. Jaamacii weynaa Ilaahay baa weyne ee degmada Caynaba. Sidaynu horeba ula soconnay, masaajidkan wuxuu ahaa masaajid taariikh aad u ballaadhan iska leh, geyigan oo dhanna laga yaqaano. Maanta sidaynu horeba u ogeyn, muddo hadda sanad laga joogo ayaanu nimi halka kan masaajidkii oo dumaya oo si maaragtay la yaab leh xaaladiisu ay tahay, muddo fara badan oo aanu ka warwareegayna masaajidka in la dumiyo, waxaanu ku guulaysanay Ilaahay mahadii intii uu damage geysan lahaa oo muslimiinta ku tukanaysa u dhibaato u geysan lahaa in la israaciyo, dabadeedna loo guntado dhismihiisii. Masaajidka haddaan ka waramo, anigu waxaan nahay shirkadda Baraka Group ee masaajidka dhisaysa. Waxaanu dhisaynaa masaajidka halka dambena shaqadiisu ku taallo. Wuxuu ka kooban yahay masaajid sabada oo Mr. Jaamaca aad u weyn oo ilaa iyo 700 mitir meelaha noqonaya masallaha oo qurxi, maraafiiq maxaan ku idhaahdaa ee ka kooban malcaamad iyo qolkii imaamka, 200 waaweyn oo malcaamada, qolkii imaamka iyo maxaan ku idhaahdaa xamaamadii iyo waxa la haliyo wixii maraafiiq u lahaa. Masaajidkaas oo qiimaha la sheegay ku kacaya weliba markii shirkaddu waxay ku darsanaysay ku darsatay, waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala inaanu bilowno oo dhammayno si annagoo ah qurbajoogta matalaysa masaajidka Masjid Jaamaca Caynaba. Uu imaamkiisu ahaan jiray macalinkaygii Macalin Xirsi, allah yarxamu, saa udiin sheegayde jaamacna ardaydiisu maanta dalka inta joogta badidiisa waxaan odhan karaynaa wuxuu ahaa maxkamad, wuxuu ahaa masaajid, wuxuu ahaa madrasad, meel ay dadku ka soo baxaan oo jaamacada oo dhammaystiran bay runtii ahayd. Cilmiga meesha laga baran jiray ama masaajidka laga baran jiray ma yarayn. Walaalayaal, waxaynu halkan aynu maanta oo Jimcaha u nimi dhagaxdhigga masaajidkii Masjidu Jaamacii qadiimiga ahaa ee Masjidu Saalixiya ee Caynaba, masaajidkaasoo la aasaasay hal qarni ka hor taqriiban 1910-kii. walaalayaal, dhagaxdhigga masaajidka ayaynu maanta barakaysanay Jimcaha aynu u nimi. Taariikhdii masaajidka waa laga soo sheekeeyey, waa masaajid qadiimiya oo 110 sano jiray ayaa soo maray. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno oo masaajidka maanta loo gurmado, oo dee nebiguna sal lay slam xadiiskii uu yidhi man bana lilaahi masjidan bana allahu lahu baytan fi ljanna, waa la hayaa ninka ilaahay masaajid u dhisaa ilaahay jannada ayuu masaajid uga dhisaa. Marka waa masaajidkiisa alixyada weeyaan, waxa la sheegaa oo culimmada aanu ka soo gaarnay in la yidhi waxaa ka horreeyey maartay 3-4 masaajid baaba ka horreeyey masaajidka Caynaba, oo markii masaajidkiisa alixyada sidaa ma garanaysaa. Marka waa masaajidka taariikhdaas ee qadiimiga leh, masaajidkaas oo maanta aynu markaa dumay oo inaga dalbaday in aynu inagu dhisno oo kaabno ayaynu maartay u taaganahay. Masaajidkii markaa xil baa dhammaantiin inaga wada saaran. Ilaahay mahad wuxuu ku leeyahay weligiis isagoo Ilaahay mahad u sugnaatay mar walba laba mar. Mar isagoo anoo Ameerika joogo i keenay meeshaan buqaddan taaganahay. Waxaan hore u maqlay masaajidkan iyo culimmada ka soo baxday iyo qiyamka uu leeyahay, inuu Ilaahay igu maamusay inaan ka mid noqdo ummadda uu istaagan dhismihiisa. Waa maalin kheyre, waa maalin Jimce, waa maalin Mr. Jaamacii Caynaba la dhagax dhigayo ee taariikhiga ahaa oo dib loo habeynayo, la burburiyo, la doonayo in la dhiso. Anigana waxaan ku garaadsaday anigu masaajidka hore ayaan ku tukaday buu ahaa. Malcaamadii ugu horreysay masaajidka ku qabsan baa ahayd. Waxaa iga horreeyay magaalada markaa anigu aan yarayn joogay, dad isjecel. Caynabadii hore iska jeclay Caynabada imika. Marka dad wadaadaa oo isku duuban
oo qurux badan oo dhalabis fiican ayay ahaayeen waxa kamid ah adeerka shaqada warsame waxa kamid ah muuse cordoon waxa kamid ah sheekh axmed guuleed waxa kamid ah sheekh axmed walaaleye iyo macallinkaygii sida gaarka ahaa ay waxna soo baray in saaf lixiye ilaahay khayr siiye macallin xirsi axmed ciise qof kasta oo islaam ah oo adduunyada daafaheeda jooga waxaynu leenahay ama baaqaynu gaadhsiinaynaa waxa weeye waa fursad qaali ah qof waliba ka kunka shilin gashada ka kunka dollar gashada ka boqolka kun gashada mid ku hoogaya ma jiro mid waliba guul buu ka qaadayaa dee waxaynu isugu nimi bogcad barakaysan oo beyd ilaahay ayaynu isugu nimi meel la isugu yimaado iyo meel lagu kulmana dee waynu ognahay masaajida ilaahay iyo bogcadaha ilaahay iyo malcaamadaha iyo meelaha dee ugu khayrka badan waa meelaha dee ay naxariistu ku soo degto khayrka faraha badan laga helo dembidhaafka laga helo naarta lagaga badbaado jannadana lagu helo intaba inaynu ka helo ayaynu ilaahay rajaynaynaa insha allahu tacaala ka rajaynaynaa maanta oo jimco ah oo maalin barakaysana waxaa halkan isugu yimi bulsho weyntii raacaynaba salaatiin culimo ganacsato qurba joog meelo fogfog ka yimi maraykan iyo ingiriis ka yimi iyo bulsho weyn aada u ballaadhan oo maanta isugu soo baxay saacadda barakaysan ee ducada la ajiibayo oo khudbaddii jimca soo dhowdahay si waxa weeye magaalada caynabe qadiimiga taariikhiga ah loo dhagax dhigo oo loo bilaabo masjidkii jaamica ee weynaa oo 110 sano waxa weeye lagu tukanayay dad badan iyo culimo badanna ay ka aflaxeen oo aan isleeyahay waa fursad dahabiya qof kasto maqalkayaga iyo muuqaalkayaga uu soo gaadho ay tahay jaaniska maanta inuu ka faa'iidaysto lacagda khayrka badan leh oo ah masjid jaamici weynaa ee caynaba oo ragga qaarkii uga yimaadeen ilaa iyo ameerika iyo inta ka sii shaysa ay uga yimaadeen ilaahay baa mahadle waxaan rajaynayaa insha allaahu inaynu ka qayb qaadan doono si weyn waxa weeye masaajkan waa dhismayaa shahaadooyin baa laga qaadanayaa shahaadooyin baa laga qaadanayaa waa naxariistaa ilaahay shumay waa loo kala qabanayaa qaarna dee naxariistii bay qaybtooda qaadanayaan qaar ku dhow iyadoo qaarkood ameerika uga yimaadeen qaar ku dhowna way ka habsaamayaan oo aanay waxba ka qaadanayn ilaahay waxaad naga dhigtaa kuwii shahaadada ka qaata masalabaan sugaal maxad qaniye bulisha tv magaalada caanaba xarunta ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila salaam aleykum salaam aleykum waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato